galmudug <muchas> madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa maanta lasoo afmeeray qodobo ka kooban totoa qodob ayaa laga soo saaray waxaana kamid ahaa o in qaabka doorashada noqoto may deegaan doorasho a laba in guddida madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya maamulka dowlada goboleedyada fududeynta dhisida gudix xulis oo loo dhan yahay oo ka kale imanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ee kasoo jeedaa beesha wadaagta kursiga saddex in ergeyga kursi kasta noqdo saddex boqol iyo kow oo ka imanaya beesha kursiga wadaagta afar in dowlad goboleed kasta lagu asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu shan in codbixiyaasha saddexdii ilaa shantii kursi ee hal goob doorasho wada yaallo la isku dhaafo kadibna si wada jirha uga codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ka tartamaya kuraastaasi lix in doorashadu ka wada dhacdoo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ah todoba guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay kuraasta lagu asteeyey deegaan doorashooyin aan amni ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amni ah sideed in kuraasta somalilan lagu doorto qaab doorasho dadban sagaal in qorsheynta iyo fulinta doorashada lagu dambeeyo guddida madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyagoo yug, kaashanaya maamulka dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah toban in doorashada si si lagu galo hanaanka xisbiyada badan koob iyo toban in baarlamanka dowlad goboleedyadu doortaan aqalka sare labiyo toban in heshiiskan loo gudbiyo golaha shacabka si uu sharci u noqdo saddex iyo toban si doorashada wakhtigeeda uga dhacdo waxaa la go-aamiyey gudida maamulaysa iyagu doorashooyinkaasi dardargeliso hirgelinta doorashada afar iyo toban madaxda shirka waxaa ka go-an in ay sii wadaan dadaalka xal uhelidda tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka labo kun labaatan laba kun iyo koob yo labaatan ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan waxaana la rajeynayaa inay nagula soo biiraan baa lagu yihi warsaxaafadeedkan wixii howl ah ee dhimanaia shan iyo toban in la ilaaliyo boqolkiiba soddon saamiga haweenka lix iyo toban wuxuu shirku u mahad celinayaabaa la yihi oo bogaadinayaa madaxweynaha iyo shacabka galmudug soo dhaweynta iyo martigelinta shirka todobiyo toban shirku waxa umahad celinayaabaa la yidhi beesha caalamka oo mar walba dadka soomaaliyeed la garab taagan taageero walba toddobyo tobanka qodob ayaa lagu soo koobay qodobadii kasoo baxay shirkii maalmihii ugu dambeeyay uga socday madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowlada federaalkio soomaaliya oo uga socday magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galmudug waa khalid yuusuf xasan fantastic daawadee aad iyo aada ayaan ugu faraxsannahay inaad kamid noqoto daawadayaasha sida toos ka ugu xidhan telefishinka cusub ee gobonimo t v waxaanu kuga wargelineynaa inaad nagala socoto sateliteka tcomsgi rqga afar hal hal sadex smbarredka an iyo oacunsidoo kale daawade waxaad nagala socon kartaa bartaanu ku leenahay baraha bulshada sida facebook twitter yo youtube hanlanl daawadeeha mar kaste gobonima tv ku xidhnow kanada wa warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadi ba isugu jiraa aadayaad u mahadsantahay markasta iyoxilikasta kuxidhnowgobnimt